isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka saaxil ahna gudoomiye ku xigeenka gudida gurmadka abaaraha gobolka oo wareysi gaarsiinaya Star TV waxa aanu wax ka waydiinay gaari booyada hoy dhawaan ibsadeen gudida abaaraha gobolka saaxil gaarigaasi booyada ha goobti habeenkii xalay ahaa la dhigay laga waayay saaka subaxnimadii hore ayaa waxa uu isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka saaxil ka dhawaajiyay in gaarigaasi booyada ah ila imika ay rumaysan yihiin in lagala talaabay xadka gobolka saaxil iyadoo loo dhaqaajiyay xagga gobolada bari ee Soomaaliland waxaanu tilmaamay cid ay ila imika u toosan yihiin booyadaasi in ay dhaqaajisay Star TV runahanti heelaha dadweynaha iyo hadii jir adeeg loogu shaqeynay dadweynaha gacan way naga siya in shaq booyada waxa wadeed in la raaxdo Jaamac Cali waxa way guutaaro Jaamac Cali loo yaqaan booyada waxa iska lahayd gudiga gudbadka abaaraha ee gobolka saaxil booyadaas waxa ay booyad 8 boola noocaska boola loo yaqaan lambarkeedu yahay 56409 booyada waxa way waxay ka soo gashay galbeedka shalay galab oo ay biyo dhaams kaga jirtay wiigii horena dhinaca bariga ay biyo dhaams kaga jirtay saaka 19 iyo barkii ayuu ninkii darawalkaan ugu soo wargeliyay inuu booyadii goobtii waxa la dhigay ka waayay isagoo nu su'aalay booyada mufrad kale u haysteeniyo maya kadib markii aanu maamulkii gobolka iyo intaliyo qaybta maamulka gobolka degmada waxaan aanu weynay oo sida uu isagu sheegay xalay ka dib la joogay ninkii gaari oo ahaa waxa weeyaan kirshweyga ninkaa telefoonkiisi waan raadin ilaa hadda telefoonkiisu uu xidhan yahay booyadaasna waxa caddaatay inay xalayto ka gudubtay istabta dhinaca bari ee kontaroolka dhinaca burcad looga baxo goor 8 barkii ah marka waxaanu halkan uga soo gudbinaynaa dhammaan madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmada jamhuuriyadda Soomaaliland booyadaas hanti qaran bay ahayd jananka buleyska dhammaan waxweye taliyaasha qaybqaybeedada gobollada anagoo taliyahay qaybta warkaa siinay in booyadkadaasi meel kastoo ay marso lagu qabto waana hanti qaran waa hanti umadeed waa booyadii loogu dhaaminayay dadka liitay maanta abaartu halakaysay booyadaas waa 8 boole waa gaari cad lambarkiisu waa 56409 booyadaasi waxweye noocaas ay ahayd sidaa booyada ilaa hadda wax gacana kuma hayno waxweye madaxda qaranka ciidamada fanni kasoo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay booyada ha la soo qabto gacanta lagu soo dhigayada cidda wadataba toddoba ka mid ah shaqaalaha warshadda leerka berbera ayaa lagu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada berbera kadib markii maalmihii ugu dambeeyayba muran xoogan soo kala dhex galay shaqaalahaasi iyo maamulo cusub oo loo soo magacaabay warshadda leerka ee magaalada berbera ay u soo magacaabeen mulkiilayaasha warshadda leerka ee magaalada berbera maamulaha warshadda leerka berbera oo isku dayna inaan wax ka weydiino khilaafkan soo kala dhex galay iyo sababta keentay xariga toddoba ka mid ah shaqaalihiisa ayaa inoo suura gelin telefoonkiisa gacanta uu naga qaban waayay awgeed geesta kale waxa aanu xafiiskiisa ku booqanay waxna ka weydiinay xariga dhalinyaradaasi ka shaqa hawlgal warshadda leerka ee berbera taliyaha qaybta gobolka saaxil gaashaan la dhexe mursal warsame sugule waxaanu sheegay in xilligan uu baaritaan ku socdo xilliga lagu soo xiray toddoba ka mid a shaqaalaha warshadda leerka oo dhalinyara toddobadaana maamulku maxay ku soo eedeeyeense maxaa sabab ah inay soo xidhaan iyo baaris bay ku jirtaa arrintaa ka hor dhicmaayo doonaa wixii wara ka soo baxa haddii baaris bay ku jirtaa arrintaas mubaarig nirig Star TV berbera